shirkan maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Cape Town ee waddanka South Africa ayaa waxaa looga hadlayay halista uu leeyahay cudurka HIV AIDS iyo cudurrada la xiriira oo caalamka ku sii fidayay, gaar ahaan xadka uu gaarsiisan yahay qaaradda Afrika oo la sheegay inuu aad ugu badan yahay cudurkani. In ka badan 10,000 oo ruux oo ka kala socday dowladaha adduunka iyo weliba hay'ado caalami ah ayaa shirkan ka qayb galay, waxaana la isku dhaafsaday xog iyo macluumaad laga soo aruuriyey wadamada caalamka ee cudurkan uu ku fiday iyo sidoo kale halista uu leeyahay cudurkan iyo habka loo yareyn karo dhaqaaqa uu leeyahay. Wadamada ugu badan ee ku nool yihiin dadka la nool cudurkan ayaa la sheegay inay yihiin wadamada qaaradda Afrika, gaar ahaana wadamada dhaca koonfurta qaaradda Afrika, iyadoo la sheegay wadanka ugu horeeyana uu yahay wadanka Switzerland lagu magacaabo oo ku yaalla koonfurta qaaraddani Afrika. Axmed Maxamed Jimcaale oo madax ka ah hay'adda la dagaalanka iyo kahortaga cudurka AIDS-ka ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa sheegay in cudurkan 30 sano ee lasoo dhaafay uu galaaftay nolosha dad badan oo siyaabo kala duwan ugu dhacay. Waayo sidaad ogtihiin, cudurkan waa cudur halis ah. Muddo adigu 30 sano gudahooda waxaa 2 milyan ayaa u dhintay cudurka awgiis u dhintay. Sababta Ilaahay baa iska leh, laakiin cudurka awdiis ayay u dhinteen. Marka sidaa darteed caalamka labadii sanaba mar ayaa shirkan la qabtaa, loogana la hadlaa arrimaha ka hortagga cudurka HIV-ga AIDS-ka iyo STIs-ka oo la yiraahdo maaragtay cudurrada galmada maaragtay ku fido, kuwaasoo fududeeyo AIDS-ka naftiisa wax ka fududeeya fiditaankiisa. Marka kan waa shirkii 17-aad, wuxuuna ka dhacay waddanka South Africa, magaalada Cape Town. Agaasimaha Radio Muqdisho Cabdiraxiin Ciise Cadow oo ka socday wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada uu ku yaryahay cudurkan, isla markaana wacyigelin badan ay ka sameyn doonaan ka wasaarad ahaan si looga hortago dhibaatada uu geysan karo. Anigu waxaan tiim badanaan ahayna oo ka yimid Soomaaliya, anigu waxaan ka socday oo wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaan ka socday. Waxaan halkan u nimid bal warbaahinta dowladdu sida ay uga qayb qaadan karto arrimaha wacyigelinta AIDS-ka bulshada Soomaaliyeed. Halkan waxaan ku aragnay mushkilad aan oolin inta badan Soomaaliya, wadamada Afrika, wadamo fara badan oo ka mid ah AIDS-ku aad ayuu u dhibaateeyey, dhibaato adag ayuu ku hayaa. Laakiin marka laga hadlayo dhibaatada AIDS-ka ka jirta Afrika, runtii Soomaaliya kuma jirin amba aaday u yareeda waxa looga hadlo. Waa laga yaabaa shirkan ayaa sanadkiiba 2 mar waxaa lagu qabtaa waddan ka mid a wadamada caalamka, waxaana kani waa kii 17-aad ee qabato hay-adda ISACA, iyadoo ay fududeeyeen hay-adaha UNFPA iyo weliba IOM. Abdullahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Cape Town, South Africa.